السلام عليكم داوودي الوائد السلام عليكم استوديو داوود سامانتو وحنا جايين خانه كمدا خانه مطبخها ساركي سامبا عادي كنت اكو شفتو تقولودو ده ايام بوفنيا رنجي مدو ايام كو بوفنيا رنجي اسو حق سيف سدي امزن ان اني كلر اكو سيف سنت كارتا نوع عربتي مركا اي قلالان وان ميديا وان سو خري بس عادي كي واخ كستان كو شفتي وحنا ربا ان كو دجستو waxaan rabaa inaan ku dhigto magacaanta waxa ay ku jira caagaga iyo taariikhda ay dhacayaan si oo hadhu tole markay dhacdo la iskaga daadiyo oo wax kale loogu shubto cusub inta la iska nadiifiyo marka insha Allah haratiin yaa dan wax cusubta inaad ku soo dirdoontid qalinkan iyo maxaan ku dhaadaa stickerradu isla socdeen wuxuu qalinkan ku fiican yahay waa masixi kartaa hadii aad shay kale ku shubto samaynaysa magaca ka bedelaysa magaca kale ayaa ku qoranaysa iyo taariikhda ma sha Allah kan waa fil inama garan weynaysa laakiin hadana hadii qof kale guriga ka adeeganaya ama ilmaha sheega isoo dibaad leedahay oo qofkii maareeyay markii uu hore ka garanayay soo waraaradinin marka wakaas asxaabi ila socda khaanada yar soo nadiifnaya kadib si rafud oo sida u kala waawin yihiin ay u kala dhaadheeriin caagagu ayaa isku dabadhigaya si loo arko insha Allah oo markii uu siir fududo soo qaadan karo oo nad u raaradinin laadib qalinka iyo speakerska isla socdeen aanu waxan ka soo iibsaday laakiin dukaan astaan leeyahay marka wakaas insha Allah waxaan rajaynayaa inaad channel-ka ku subscribe soo firi doontid adiga aad u mahadsantahay assalaamu alaykum.